guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga Saaka waxaa ka bilowday olole dhiig shubisa kaasi oo sida ay ujeedadiisa ay madaxaatiirta iyo soo qabanqaabiyayaasha barnaamijku ba sheegeen la rabo in lagu ururiyo toddobaadkan gudaheeda in ka badan 10,000 oo qof oo dhiigooda ah waxaana bisha lixaad toddobadeeda ilaa 14-keeda loo qorsheeyey inay noqoto maalinta dhiig shubista ee deegaanka Soomaalida sida ay sheegeen soo qabanqaabiyayaasha barnaamijka sidoo kale xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalidu haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradii bahdii caafimaadka iyo sidoo kale dadkii dhiiggooda ku deeqay Saaka ayaa waxay inooga warbixiyeen dareenkooda iyo sida ay u arkaan maasha allah horta marka koowaad aada baad u mahadsantihiin way fiican tahay inaad dhiigga shubtid dhiigga waxaa u baahan walaalahaaga oo dhakhtarka ku jira marka dhiigga waa muhiim inaad dadkaaga aada u shubtid dhiigga meel kale lagaama geynaya dadkaaga unbaa loo shubayaa marka waxaan dhihi lahaa dhiigga ha la shubo waa toddobaadkii dhiigga ha la iska soo xaadiriyo hoolka siidka magacaygu waa cabdixakiin xasan khaliif waxaan u imid inaan ka qayb qaato dhiig shubidda dadka walaalaha aan dhiigga u shubayno idinkana waan nigu dhiirigelinaya inaad ka soo qayb qaadataan walaaliina dhiiggaad u shubtaan waa dhanka caafimaad ahaana shaqsiga caafimaad ba u tahay inaad dadkaad ka qayb qaadato dadka mataqaanaa baahana dhiigga mataqaanaa u baahanaad u shubtana waa wax mataqaanaa aad naf ku badbaadisay ama hooya ha noqoto ama bini aadan kale ha noqotay waa waxaad dad shacab aad ku badbaadinayso marka waan nigu dhiirigelinaya inaad dhiigga shubtaan بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وزياد نور عبدي أقاسين كيت كبير كحفيز كعاف مات كدو لدينك الصومالي ذا ما أنت أو تاريخ يكو بيغان تاي تدوات جون وحان بلاوني مالنك حسك أما تدوات كحسك ديك شويتا دو لدينك كاسا أنا قوتا لقالي إن أي بلشوين تكون لدو لدينك غارهان كوين الإسفالي ذا جوغا كونو كوحانو سنايا ديك أوباهان إن أي باهيدي ديك لغاها قبتيرو barnaamijkan waxaa iska kaashaday xafiiska caafimaadka qaybta waaxda dhiigga iyo dhalinyarada deegaanka kuwaas oo wacyigelin ballaaran ka sameynaya maalmahanba si toddobaadkan loogu asteeyo toddobaadka dhiig ku deeqista ee dowladda deegaanka sanad walbana loo xuso ujeedka iyo hadafka guud waa in baahida lagu daboolo xuskana lagu muujiyo wixii hadda ka dambeeyana uu noqdo toddobaad la caadeyso oo dowladda deegaanku mar walba xuso laguna xuso in dhiig lagu deeqo si aan baahida dhiig ee dowladaan ka jirta gaar ahaan isbitaaladeena iyo xarumaha caafimaadka ay u noqdaan kuwo baahidoodu ay dhammaystiran tahay oo aan loogu baahnin in dhiig aan meel kale loo keeno man cilmi waxaan ka mid ahaa maanta dhalinyartii ololaha dhiig shubista ka shaqaynayay maanta ayay bilaabatay alxamdulilaah si habsami leh ayay u socotaa gaar ahaan waxaan ku qornaa halkan aan agtaaganahay oo ah qaybta hoolka sayidka hortiisa ah waxay ka mid ahayd goobihii maanta dhiig shubista maaragtay lagu sameynayay muddadii bishii u dambeysay waxaan ku jirnay ololo loogu diyaargaroobayay in dhiig shubis laga sameeyo dhammaan gobollada deegaanka khayr allah siiye dhalinyar aada u firfircoon oy damqasho ku jirto ayaa waxay u kala baxeen gobollada deegaanka iyaga oo qayb ka ah iyagiyo bahda caafimaadka inay maxay ahayd dhiig shubis sameeyaan Saaka ayna dhammaan gobollada deegaanka ka bilaabatay dhiig shubistii si fiican bayna u socotaa runtii khayr allah siiye anigoo fursada ka faa'iideysanay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacab weynaha deegaanka kuwaasoo dheganugeyl muujiyey kana damqaday ololaha dhiig shubistana maxay ahayd yimid kana soo muuqanaya goobaha dhiigga lagu shubayo iyagoo damqasho ka muuqato oo macnaha ugu talagalay inay dhiiggooda ugu tabarucaan walaalaha u baahan dhiigga aad maanta shubto aniga u baahan kara adiga u baahan kara hooyo soomaaliyeed oo maxay ahayd dhiig baxday baa u baahan karta marka waxaan ka codsanayaa cid kastoo muuqaalkaygu gaadho inay naga soo ka soo jawaabaan oo yimaadaan macnaha goobta ugu dhow ee markaa dhiig shubis ku samayn karaan aan ku deeqna dhiiggeenna aan ugu deeqna walaalaheena u baahan asalaamu calaykum marka alxamdulilah maanta Saaka aroortiiba waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay ee shubay saan filay waxaan umalayaa markaygii toddobaad inay tahay marka alxamdulilah waanan ku faraxsan inaan dhiiggeyga aan ku mataqaanaa ku badbaadiyo dad u baahan dhalinyarada deegaanka gaar ahaan waan la dardaarmay dhalinyarta saan hore ula dardaarmay dhiigga kulley waxaa laga helaya waa dad dhalinyara dadka laakiin lagu caawinayo garan mayna inay dhalinyar yihiin inay waalid yihiin inay hooyo yihiin cid kastaa lagu caawin karaa dhiiggan marka dhalinyar si guud waxaan farriin ugu diri lahaa aad baad u mahadsantihiin dhalinyar fara badan baa naga ka qayb qaadatay si guud deegaankaba hadda waad arkaysiin oo meelo badan oo sida dhagax buur iyo goda iyo fiiq iyo meelo badan ilaa iyo qabardahar iyo jira
jigjigo kalena meelo far badan ba hadal taagan yahay leenan iyo selfiyo alxamdulillaah way ku maasan yihiin dhalinyaradu sayo uga qayb qaateen laakiin waxaan kula talinayaa in la dadaalo dhiiggan cid loo shubayo oo dadkeena ahayn ma jirto meel kaloon geyninaay ma jirto hadda kooriyadoon abaabul ahayn baan iska ahayn dadkii iska shubi jiray laakiin waa wax weyn inaad horta garatid inaad qof bil aadana ku badbaadinaysa dhiiggaaga marka waxaan leeyahay dhalinyaro idinkoo dar alla mataqaanaa niyeysanaya ina dhiigga la shubo aad baadan u maasantii farrintaasaan dhalinyarta gaadhsiin lahaa waxaan ahay mustafa deeq wararka laanta afka soomaaliga c b a magaalada jigjiga